agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo weliba tiknoolojiyadda Somaliland ayaa xilki kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaleeco. agaasimaha cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Somaliland oo saaka xilki kala wareegay agaasimi hore ee wasaaraddaasi xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabto xarunta wasaaraddaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira Somaliland iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlay afka shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland, agaasimi hore ee wasaaraddaasi Faisal Cali Sheikh iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Cali Cabdullaahi Daahir Xirsi oo kala jooga gobollada iyo xarunta. Waxa ay ka kooban tahay ilaa shan waaxood: waaxda maamulka iyo lacagta. Iskuma cusbin waa wasaaraddii isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda, waa wasaarad aan garan karo baahiyaheeda, waa wasaarad aan garan karo muhiimadda ay qaranka ugu fadhido. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheikh Cabdullaahi Suufi Jibriil. Waxaynu u diyaar garoobay in wasaaraddu ay noqoto, sida agaasimuhu uu sheegay, taa maaragtay hoggaamisa horumarka waddanka sida waddamo badan ay sameeyeen. Tusaale ahaan waddanka Ruwanda oo kale, waddan noo eeg oo waddan dagaal galay oo kasoo kabtay, iminkana lagu tiriyay inuu yahay hormuudka horumarka Afrika. Cabdirashiid Cismaan Shaleeco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.